Gegida diyaaradaha ugu mashquulka badan dalka Jarmalka ayaa la xiray ku dhawaad 2 saacadood maalintii Isniintii kadib markii diyaarad nooca aan duuliyuhu wadin ee drone talayda lagu arkay meel u dhow madaarka sida uu sheegay booliska dalka Jarmalku. Duuliyaha kamid ah duuliyayaashii duulinayay diyaaradaha garoonka Frankfurt ayaa soo sheegay diyaarada yar ee drone ta ah taasi oo ku duuleysay qaybta Koonfureed ee madaarka caalamiga ah ee Frankfurt abaar 11:10 iyo rubuc subaxnimo. Booliska ayaa bilaabay baaris xoog leh iyagoo adeegsanaya diyaaradaha qumaatiga u kaca. Booliska ayaa barta Twitter-ka soo dhigay in garoonka diyaaradaha dib loo furay kowdii duhurnimo balse ay weli wadaan baaritaan xoog leh. Dhowr duulimaad ayaa la kansalay ama dib loo dhigay. Mid ka mid ah rakaabkii ku degi lahaa madaarka Frankfurt ayaa bartiisa Twitter-ka ku soo qoray in duulimaadkoodii loo weeciyay dhankaas iyo magaalada Nuremberg. Waxay ahayd un dhowr toddobaad kadib markii saacad la xiray madaarka Frankfurt taasoo lagu arkay diyaarad drone ah sida ay warisay wakaaladda wararka ee DBA. Aragtida diyaaradahan drone ta ayaa ku sababay garoonada diyaaradaha jahwareer. Waxay ahayd un bishii December sanadkii 2018 markii garoonka diyaaradaha ee Gatwick ee ku yaalla boqortooyada Ingiriiska ilaa iyo 120,000 oo ahaa rakaab ay awoodi waayeen inay safraan halka diyaarada kalena loo leexiyay madaarro kale oo ku yaalla isla gudaha dalka Ingiriiska. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab. Daawashadaadu waa muhiim meel kasta aad joogto daawade. Fadlan ka mid noqo ku dhawaad 1 milyan ee ku xidhan bartayada Facebook si aad uga mid noqoto like gare. Sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kasto aad adduunka daafihiisa ka joogto la soo deg abka Saab TV sidoo kalena booqo websaytka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.